أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعي لدي ادون كميل والبو ادك جوكتان وورباهين تساوثن ميديا كوبريشن اولي اذن كلاسو هاد ليسا عاصمة بودا بيست اي ودن كهنجري حالي دمو جديد واعي كل مين قو آن كي اقود دم بيه اي غارين ايان اذن لو ذاقينا دقيقة دا ان هودا كجرنو سيدان هرا اذن كوكو شاقنا اما حالي حسن شيخ محمود waxa uu qorsheeyay in wafdi uu u diro magaalada Baydhabo wafdigaasi oo xitaa haday suuragal tahay uu qayb ka yahay hoggaamiyaha ruuxiga ee Mainland Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansur laakiin warkaasi warba ka daba yimaaday Xasan Sheikh uma taliya dalka shisheeyaha marka laga yimaado koox la yiraahdo Damu Jadiid ayaa majaraha u haysa mana ka diidi karo talada ay soo jeediyaan Damu Jadiid sidooda ahaanba badankood way diiday yihiin in madaxweyne Mukhtar Robow Cali Abu Mansur banaanka uu soo baxo siyaasiyan uu madax banaanaado dood baa ka taagan maalmihii ugu dambeeyay waan ka hadlayay macneeda maan inaan qof kaar siinayo macneeda maan inaan ka soo horjeedo laakiin xaqiiqada sida ay tahay waay iyo sida qorshahan ay la doonayaan Damu Jadiid waxay iska warsadeen Baydhabo Mukhtar Robow iyo lafta gareen waxay isweydiiyeen maamulada Soomaaliya midkee baa noogu adag waxay dhayn xitaa Puntland hadii lagu daro xitaa ma arkayse Kismaayo oo Kenyaatiga ay joogan hadii lagu daro maamulka inoogu adag waxa weeye waa kan Mainland oo haatan fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo waxaana ay leeyihiin maamulkaasi inaan ka taqallus la waan doonayna laakiin sidii 2014ka balaayadii naga raacday iyo farmaajo tay ka raacday isagoo sanad jooga markuu faraha la galay sidaasna ma rabno oo waxa weeye xaaladeenu haddaba way adag tahay Xasan ugu dambeyntii marka waxaa la go'aamiyay Xasan Sheikh Maxamuud nafsadiisa inuu magaalada Baydhabo u safro marka waxay dhahayn Baydhabo qori laguma dayi karo way adag tahay sida ay dhahayn waa maamulada iyaga iyada ugu adag siyaasiyan iyo military siyaasiyan way adag tahayo waxay dhahayn 77 xildhibaan maybay ka soo galeen way adag tahayo militariga dawladda u badnaanshaha ciidanka marka laga yimaado xuduud bay saaran tahay siyaasadda gobolkana maanta Addis Ababa waxaa jooga qof ka dhan ah siyaasadda Tigray iyo Damu Jadiid
هبين إيمالين عيدا ماذا ويسو سعودان مركا باي لبو حبادنا اللغو ما حالين كارو وحيابا هورانا ويترسان ايسا أنا حقيقة لان كوشيغا يا معنيه سياسيا نمانتي لما أفجن بين كارو It's not easy سين يالنا حسن شيخ محمود يدام الجديد مركا وحي قو آميين حسن كان نفسه ديسي إنو مقالة بايدا باو صفرو بايدا باو قفكي لهشي يجدانا قعانتا يوجو جرتا معنو واسداس بكاس بايدا باو هادا لفتا قرين كجوغا يجدو اسم الديدا يان سياسة دو واحل سيدا اي أخرين آيان دمو جديد بايدا باو إنو صفرو لفتا قرين او لفريستو و هشي سلقلو حسن شيخ محمود waxa hadduu safro waxa uu dhig doona waxa weey lafta gareeno sida adiga aad rabtid waxa weey waqtigaagu waa dhameysanaysa qashqashaad iyo fowdo ma jirto warniyo hadaan urdan ahay mucaarad farabadan baa igu furan ya waxaan waa siyaasad aan wada shaqeysano inta waqtigaagu ka dhamaanayo doorashada marka la gaarana macnaheedu fowdo ma kugu furaayo adiguna ma arkayso ogolow حسن شيخ محمود أن وضع شقي صنو لفت جرينو أنا جي أديج أنا إسفهمنو أيوب بيد بقول سفرايا ما تشعيل باتاسي مايا داني واسيتو داني واسيتو إن ده رم بيكو يعني محاس حسن شيخ ساس معني محو دي ربا قرشيال فربضان لسان خلخل اي كو جلين ماغين لفتا جرينكي فرماجة مريحان باي دبا جيستي تيا شقين كاري لا إلاي حد اسكو دا يفر بضان باي سمايين خورشياشا اي سمايين وحاوية ان ديجل يمري فلاها اي سكور كينان او يمدا حيسو جليان هبين هران كو شيغاي يا حالي ميا موغي نمانكي معارض كا اها او حسن شيخ محمود او هوست كسور ريحي صدحي اوكالا جبينان كو دهاي اسمنا السلامان او لفتا جرين لغو كرباشي لها أضرب كاسوا فهمتي. لايف كي قدرت كحد نيد فيرسو. سيدوك له. يجو حيدونين. هدية معنية هدا. لفت جرين هري إكتران ترين ويان. إن دورشة الصوص عطى. اللي هدنا كما إيسن صارين قرشه ده. جدية. دورنا عيا. جدية. دورشة ده. مجال هذا بيدبو. إن هوية وصام جعابو. مجال هذا مقدسه فيلا صوماليا. إن لقى صام جعابو. نينك صوب حايا مجال هذا بيدبو لفت جرين لجو بدلا ينا سنة حسين شيخ محمود إن أوكانو نين هوية أي أطل مامن نينك عسي هوية أشقين كرا أي دي كران قرشه هذا سداسو أها سداسو نولي هاي وإما محاكو جبن هدي لفت جرين ماشك وكبحو أو مختار ربو ماشك وقبصدو قبصشاد مختار روبو لبواي ما مختار روبو إن لجيستو مسا إنو إساقو تاغو مختار قرشيسو حاوي إن لجيسنين إنو إساقو تاغو دادكيسو إسدورتان تاسي وإسكو رعصان هاي إن تاسنا ووحدنا فرماجين وكديدي لكن وحان ربا إنان عدايو مختار محي كده محسين دمو جديد كولان كي حالي محي قرشيين هل مت هد إيقا قر رون أقادو أما بين أقادو أما عادفات أقادو أما ودنيات أقادو مختار روبو إيه لفتا جرين والله وبالله وطالله مكالا جعلا دمو جديد إيه حسن شيخ محمود I tell you that هدو البنا وحي كرا عنا يان دنهو دا أرما دب ما يجعليهن سباريستياشو وامايا مختار روبو إيه لفتا جرين حالي وي غرفين مكالا جعلا سيدا اي ربان إنو اذيك سدانان كوشيغا مرك هادي هادا اي توران تورين كران لفتا جرين ومامو قطو لكين يا قف كالي وان مختار روبو هين inay saartaan bay doonayaan oo ay ku adeegan karaan hadalkayga aad u dhageyso macnaheedu jidbada iyo way ila tahay
iyo bururida beenta ah walaalow xagga iska dhig adiga xaqiiqada u noolow sida wadciga uu yahay iyo halka loo guuraayo u noolow adiga adiga u noolow runta u noolow war xasan sheekh ma ahane miiska ragda mujdiid ay dhahaan baa fadhiya taladana gooya xasan waa la soo saaray maal baa la gashaday siyaasadda waa loo soo xiray dad baa u kaambayn gareeyey mana ka baxsan karo damujdiid taladooda tala ur uu leeyahay waay uu ku shaqeeya hadda ma fahmaysaa marka fiiriya magaalada baydhabo hadda xasan sheekh sababtu u aadaayo go-aanka damujdiid waaye kadib markay ka noogeen carcartan horeba inay lafta gareen u cararo ama ay tuuraan dadaallo fara badan ay u galeen markay taasi ay shaqayn kari weyday ay u arkeen waxay isdheen xalay hadalkooda waxay dheen gobolkan boqolkiiba afartan miya afartan iyo shan miya awoodda militariga iyo awood qaybsiga soomaaliya weey waa gobolka ugu culus waa gobolkii farmaajo meesha ka saaray waa gobolka annagana soo saaray waa gobolka shalayna xasan sheekh iyo damujdiid dejiyey war gobolkan ciyaar ciyaar ma ahan maantayna haddii macnihii sidaan aan ku sii socono la dagaalanka gobolkan waa sida ay dhaheen waay haddii la dagaalanka gobolkan aan ku sii socono waxay dhaheen baarlamaanka magaalada baydhabo jooga dhowr iyo sagaashanka ah badankood lafta gareen bay taageersan yihiin sida ay dhaheen waay damujdiid waxay dhaheen oo kale baarlamaanka federaalka soomaaliyeed 77 badankood lafta gareen bay taageersan yihiin war waxaan khatar ugu jirnaa sida ay ku dhaheen waay xasan sheekh waxaan khatar ugu jirnaa daarood oo hadda mucaarad bilaabaya dirta oo daba joogta iyo beesha shanaad in mooshin karkaraaya villa soomaaliya intoo la keeno adigaba lagu rido annagana daaqadaan ka baxno gobolkan ma sahlana gobolkan ma sahlana marka aan keenno farsamadii aan ku xoogaysan lahayn aan uga dabaalan lahayn aan ku wakhti gaari lahayn iyadoo dhibaata aanay naga soo gaadhin horta damujdiid saasay go-aansadeen xalay saasay ku wada hadleen mar hadday sidaa tahay marka qorshahooda wuxuu u muuqdaa haddii xasan sheekh magaalada baydhabo uu u safro waxay ka dhigan tahay ergadii uu diri lahaa yaa waa uu ka maarmay isagayaa isgeeyey marka arrinta way culus tahay muxuu dhihi rabaa lafta gareen oo dhiil cusub nala gal macnaheedu waa maxay lafta gareenaa adkaaday markaas dhiil cusub nala gal waqtigaaga dhammayso waqtigaaga markuu dhammaado kadibna doorasho qabo laakiin iyagoo qorshahoodu waa maxay way dhaqaajin waayeen hadduu baydhabo aado balse inta ay ka tabaraysanayaan ay xoog ka yeelanayaan in ay macni urursadaan dhaqaale in ay maarkaysay dad diyaarsadaan oy kula dagaalami karaan hadhow qorshahoodana waxaa weeye guddiga doorashada iyo dhammaan magaalada baydhabo qofkii lafta gareen lagu bedeli lahaa in ay geystaan qof haddaba mukhtaar roobow ayaa meesha soo galaay marka haddii marka abdicasiis waqtigiisa uu dhammaysto fiiriyaa nin ay wataan hadday geyn kari waayaan sida damujdiid xalay ay qorshaysay waxuu isbedeli karaan siyaasadda sekon walba laakiin lafta gareen markuu waqtigiisa dhammaysto hadduu soo taagmo oo meeshii macnihii loo arko macnihi may hadduu soo taago ay u arkaan in ay ka saari karaan qof ay wataan bay keensanayaan markaas ay ku bedelayaan lafta gareen la shaqeeya gobolkaana dhibaato aan ka soo gaarin si farsamaysan dhaqaale ay ku dhiibeen haddii ay u arkaan in lafta gareen uusan dhaqaaqi karin markaasna in uu soo noqonayo ay u badato hawiye inay rabaan digil iyo mirifle iyo mailan inay baabi'iyaan mucaaradkii iyo muxaafadkooda oo dhan xagga ay u xoomaan markaasay rabaan mukhtaar roobow inay adeegsadaan inta ka horreysana waxay doonayaan inay dhahaan shiiqow biriyaa soo baxe saadanbaa soo baxe saakuunaa soo baxe in sawirkiisi iyo magiciisi ay adeegsadaan shacabka ay u afmaceeyaan taageersan hogaamiyaha ruuxiga ee mailand sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur caruurta waxaa lagu geedi geeyaa marka la guuraayo baadiyaha geedkaasi ayaan degaynaa aabba waa daale hooyo waa daale maya kaas waay guriga waa degna bas
هي حق انتظر كل حنينا حق سيد الله وضم ما انتظرنا سيد أسوي حلو جيا يالك الله دمع سنا هلك هضلك اللوي هاي جديه مركز سيد أسدراد مختار روبو صفضة أي دونيان ورور كان قاد أفهم عادفتكم مدرسنا نعيبكم مدرسنا تعايلكم مدرسنا مختار ماشى سمانت إن لودي بيه هذا كربة قف أنا يجع على إنه جرو أم لين مايو وأنك أنا مسنها إنه عدالة أفرعي صومالي يضطك ماشى سكون بن جدك أنا فراي لكن سد أي تهي أي ربان كوشجع وحي ربان لفت جرين يجو ماشى على مختارنا ماشى على الله بضو واسكومت حسن شغنكي لهي بوها مختار روبو لما آميني كروحي إذا مديسو دور كي كجران وأرقق حسو إذا عدد فيه وإذا كور رمي لبضا كون سديد طبانك أكتوبر لباتن كيدا معاني تاسي إسكور صنمينو متش علي هاي من عبي هاي أوكي ما هتصلاة الحوين وأرقق حسن كيدا هاي واي وان إسلا أقنا وحاصرنا معاني إنا إنكرتان ماهان وحي سيدو دا يويا لان روبلة درادو لها مختار أرنتي سيديب هل يان لغا حدلين هادا وادا مجديد وروبلة رئيس الوساري لما مركا ماشا waxa fadhiyana waa wixii beeraha iyo guriyaha digil iyo mirifle iyo inta la dagan haystay waay muqtar robo wixii halay wixii dhayn lafta gareenka aan ka qararayno muqtar aba ka darambe oo hada dadan intaan soo saarno sida ay dhayn waaya this is serious hada dadan soo saarno lafta gareenka aan hada bay dhaba naga jooga oo afkiisu aan war badnayn wixii dhayn muqtar robo macnaheey taageerayaasha lafta gareen u haysto مختار روبو با لباتن جير كبادن ور لفتا غرانو ان لا تاغير سنين هدي سيدان او يهي هدان هدا مختار اسكو سو دينو يا فغارها سو استاغو لفتا غران او 10 جير ك تاغيره بدن يهي انغه مخا نوقنينا مرك افرت سنه او كامل مختار مان لا حربينينا مسدني مسجل مدو مامولده او دن ان ربنا ان شقه ك قبنو يا مختار كليا معني إنه جوف فلان نجنا أتكانكرا. ضدك أقول ترى هذا بدننا سجات سجاوتة. وحي ما أركي يصدق لي مريفلا أنت لد الجنة والله هو يضبك عيان بلا مشقايات يجوب بلا مشارة. وحي ده ندوم مختار صباحه إذا ما ضاب هليس كجرا صومالي إنه يكره تجان. وحي يصدق لي مريفلا بقولك بسديتا إذا كان أبدن إنه مختار ضبك عان هدو حتى ملحوينا آنو نقول بقول له هدو إسكتوا كل يصدق لي مريفلا إنه دقاقا. dowlad ma ka jiraysaa marka Soomaaliya war damu jidid xalay saasay dhahayn digli iyo miriflow Soomaaliyo i dhageyso waxay dhayn lafta gareenka aan ka qararayno muqtar roobo waba ka daran 10 jeer marka maxay rabaan inay dhahan inay afmaceeyaan damu jidid waxay rabaan inay afmaceeyaan muqtar qatarta isaga ilaalinaya waxa way inuu go'aan leeyahay koonfur kulman anaga leh xaqiiqaday taaganta إني أفمعيان صبا صلاحان أي دهان مختار روبو بريوا حر سادن بو إماني ساكون بنان كو جوغا إن أي معني وحير سمحا وحريات إيقو سور سيد عبد الناصر صولا أوكالي إني داد أتاقي كران أي لشال شاكي سن كران سكو سوري كران ماشا أي كو هايان oo si farsamaysan oo xurriyad samha ku jirto oo had walba sida siyaasadda ay u guureyso kaarka muqtar roobo ay u adeegsadaan wajigiisi inay adeegsadaan taageero waji ahaan inay kaga helaan isagoo wali meeshiisa ku jira sidoo kalena ay ka adeegtaan ilaa iyo waqtigaasi hadii lafta gareen ka hor la tuuri karana inay ka shaqeeyaan hadaan la tuuri karin ya in markaysay nala shaqeysa ay dhahan oo waqtigoodu dhameysta waqtigiisu u dhameysto ilaa iyo waqtigaasina ay dhistaan muqtar roobow ninkii bedeli lahaa oo aan ahayn muqtar roobow ya iska jir muqtar roobow macnii muqtar roobow hadduu qabsado waxay aaminsayeen lafta gareen inuu iqarso iyo shumi uu ku noqonayay hadii marka lafta gareenka ninka ay wataan oo ay rabaan inay ku bedelaan uu bedeli waayo marka ay rabaan inay soo daayaan muqtar roobow ay ku saaraan lafta gareen waa markaas maxaan ku sheegay laakiin man proposes and allah disposes bani aadam ku wuxbu qorsheeya ilaahayna wuxbu qorsheeya tan bani aadam ka fuli mayse tan ilaahay ba meel maraysa and allah is the best planner of the planners ilaahay baana ah qorsheeyaha midka ugu fiican ee wax qorsheeya
marka sirtaasan kula soo gaarayay sidaasay damujdiid macnihi go'aansadeen xasan sheekh maxamuud magaalada baydhab hadduu aado waxa weeye lafta gareena uu heshiis ila gal ilaa waqtigaaga ka dhamaysanaysid buu rabaa inuu soo dhaho mukhtaar roobowna af bay kula hadlayaan nimankan dhegaysta dadka mayga ka soo jeedow intaad caadifadda iska daysaan mukhtaar iyo lafta garen labadoodu isku mid bay u yihiin dameer iyo labadiisa dhagood oo kaley u yaqaanaan ma kuu sheegay mise kuma sheegin ma kala jecla had walba siyaasadooda sida ay ku socon karto ayay ka shaqaysanayaan iyagu danka ma leh lafta gareen danka ma leh mukhtaar roobow danna kama leh digil iyo merifle iyo dhulkooda marka intaasaan idinla soo gaadhaynay ama ra-iisul wasaaraha rag fara badan ayaa miiska saaran ra-iisul wasaaraha nin ay dhahaan kaynaan oo cusmaan maxamuudna safka hore ayuu ku jiraa oo damujdiid ka tirsan sidoo kale nuuraddiin reer aadan diiriye oo reer baydhabo ah oo aan rajaynayo inuu yahay reer qalaf baydhabo ku soo dhashay oo barbaaray isagana maxamed safka hore oo macnihi laadiiniin dadka lagu tiriya ah cali xaaji warsame oo isaguna reer mahad ah isagana safka hore uu saaran yahay oan rajaynayo inuu yahay reer mahad cumar maxamuud marka kolley mahad salaad baa waxaa la yidhi wuxuu la wareegayaa xilka ma arkaysa nisa waana tii shalay uu ka soo cararay walaalayaal waxaana miiska saaran hadda xalay laga doodayay aadan madoobe in la rido aadan madoobe guddoomiyaha baarlamaanka in la rido qorshahaasaa socda annaga waa ka soo horjeednaa in la rido maxaa keenna keliya loo ridayaa maalin walba koodi maa la rido waaya aniga marka xalay waxaan kuu sheegay aadan madoobe laba wajiilo waaye waxaana sidaas ku qabsaday xildhibaano habeen hore intuu la kulmay uu yidhi adinkaa sharci ah mushaarkiina waa laydin siinayaa oo lafta gareen ka soo horjeeda xasaanadiina sidiisay u joogtaa kuwa hadda ka hor xilka laga qaaday isla xalayna wuxuu ku yidhi iska dhaafa xildhibaanimada guddoomiyaha dharkanley iyo meelahaashaan idin dhiibaynaa u fiirsayaa waxay ka dhigan tahay marka ninkan lafta gareenna xiriir buu la leeyahay bikaas lafta gareen wuu culus yahay marka runta loo hadlo xildhibaanadii xamar jooga isagaasoo qoray xildhibaanadii lacagaha qaarkood lagu booday dee ciil bay u qabaan xasan sheekh maxamuud waaya aadan madoobi marka wuxuu isleeyay somehow adiga intana ha iska xumaynin hadda intana ha iska xumaynin marka waxay ku dhaheen macnihii ma ogtahay ra-iisul wasaarihii in la daahiyaal rabaa taliyaashoo dhan meeshii la tashiga uu lahaay oo dhan in la boobsiisto ra-iisul wasaaraha intuusan imaanin ninka daarood hadhow marka uu noqdo nin macnihi awood yar qaarna waxay ku doodayaan kuwa daaroodka ah maya ra-iisul wasaaraha isagoo awood leh ha la keeno doodaasoo socota daraaddeed aadan madoobe wuxuu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha awooddiis ha la dhimo si hadhow ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan isu kaashan ninka digli iyo mirifle aadan madoobe aanay isugu tegin oo ra-iisul wasaaraha uu ahaado mid awood liita marka loo fiiriyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha alloore marka xildhibaanadii iyo qaar arrimahan falanqeeya hadda waxay taagan yihiin aadan madoobe ha la tuuro howluu soo wadaa ma aragtaa marka aadan madoobe intana garabuu ka rabaa dhankaa baydhabo because baydhabo maanta iyo berri igu soo orod baan I tell you that baydhabo aan meel la saarinna galmudug lama aadi karo hirshabeelle lama aadi karo waxa weeye kismaayo lama aadi karo hawsha way adag tahay baydhabo haddaan meel la saarin gedana lama aadi karo baydhabo hadday taagan tahay gedo way taagan tahay kismaayaa taagan xataa puntland way taagan tahay hirshabeelle hubaal waaye galmudug qoorqoor hubaal waaye silsiladan way isku xiran tahay gareennada awaliyaa lagu bilaabay baydhabo waa in baydhabo haddana burburinta laga bilaabaa intee loo maraahe waxba ma reeban iyagu xasan sheekh iyo maalmahan shaqada ugu badan ay qabanayeen sidii ciidamada u jajabin lahaayeen sirdoonka iyo sidii baydhabo kow loo jajabin lahaa cabsigelin shirar khalkhalgelin waad aragteen muqdisho shirar badan oo la qabanayay damujdiid baa ka dambeeyey oo macnihi mailand macnihi dad u dhashay ah siyaasiyiin leh ugaasiye leh malaaqiye leh dhaqaalaha lagu dhiibay wixii way shaqayn la-ayiin marka inteen ka marnaa bay taagan tahay baydhabadiina sidii la moodaayo ma ahan oo ilaahay addisaba bay taxan tahay
ما هاد مركو دهي وان دقالمينا وان دقالمينا اسكما دينو وحاوهي فيلا إلاي أدي سوطحان سوطا سانا كتا إنجريسك إنو حسن شيخ لسو هادلو وكو يرادو إنجريسك إتوبيا ودجرة ورهي دب بيدابو خلالا سندن بمكوسة ماين كرتيد نكاسي وقت جيسو هادا ما يستو ديسمبر لبادا كون سدحي لباتنك دورشان والا قبان isagana abaabulaya waati ingiriiska xataa uu yiri meeshaas anaga dagan saldhigeena ku yeela qalalaasii horda koor dhacay oo kale ma rabno warbixintii 2014 kana lixdi gobol markii la kala goynay xasan sheekh uu joogay ingiriiska way ka dhirgsayeen marka ma in ma muqtar roobow cali abu mansuur ma madaxweynu nooyahay ha mise sida ay damujidid xal ay ku shireen ay la rabaan ne muqtar ne lafta garen labadaba waxay rabaan fiiri ninka muqtar roobow la hadlaaya waa xasan sheekh iyo damujidid haddana lafta garen diin la galaaya adiga qiyaas digli mir flow marka isku qataaristi aan ku sheegi jiray ma tahay mise maahan macnaheedu kanna isaga uu ramaayo kanna isla isagaa uu ramaayo marka markaan ku leeyahay war muqtarna ma jecla lafta garenna ma jecla masiirkaaga iyo dhulkaaga iyo adiga macnaheedu hoggaan inaad dooratid adiga aad leedahay baa la isku haysta an intaasan ku sheegaya marka saasay ku shireen xaaladda meeshaasay maraysa damujidid kulankoo ugu dambeeyay xalay sidaas u ahaa waxayna isku raaceen baydhabo inaan loo geli karin now tahayna gacanta aan la goyn karin in la shuminaayo fiiri lafta gareen looma yeerin hadda ogow waxay go'aamiyeen in erge loo diro wafdi culus haddana xalay way isku noqdeen waxay dhaheen xasanow adigaba aad hadda kor markii lagu doortay adigu soo baydhabo number 1 ma aadin gobolada ha haddana aad madaxweyne walba la doortana koob baydhabo ka dega u fiirso farmaajo sidoo kale sheekh shariif sidoo kale abdu qasim salaad xasan isbartiibadii kadib baydhabo macnaheedu inta badan baydhabo ay ka degaan koob baydhabo mid walba ka dego dhibaatayna ma soo noqdo marka walaalayaal waan idin salaamayaa waa live kaas oo idin kaga imaanaya caasimada budapest ee wadanka hungary warbaahinta southern media corporation hawl shaqaa ku maraysa marka insha allahu tacaala ma arkaysay ama lafta gareen baan taageersanahay adigu dheh ama sheekh mukhtaar roobow dheh labadaba lafta gareen iyo mukhtaar dhashay ee nimankan ma kala jecla siyaasadooda meeshaasay maraysaa siciid cabdullaahi danina hadda hogaamiyaha ruuxiga ee mucaaradku noqon doonaa ma arkaysay sheekada ma sahlana meel way karkaraysaa haddaan ku sheegaya meel culus bay maraysaa marka kolley indhahan ku hayn doonaa xasan sheekh haddii baydhabo wafdi uu diro iyo haddii isagu uu aado oo lafta gareen xamar uusan soo gelin soo gal aan la dhihin waxaad dareemi kartaa warka aan ku sheegayno inay wax ka jiraan kolley wafdigaasi ama xasan ha baxo ama dad ha diro ma berri iyo saad dambe adi saacadaha wiigan soo socda ayaa la rajaynayaa haddii ilaahay hadduusan wax isbedelin waayo yaa dani aywa aywa dani dani xabiibi ايوه ايوه دني دني حبيبي حالك يا اخويا انا الحمد لله الحمد لله وش اخبارك اخبار الحمد لله كل شيء تمام ايش الحمد لله انت كل شيء خرب ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير ليش انت كل يوم تسأل انا مشغول علشان ما عندي فلوس انا كيف اشتغل ما في فلوس ايش هذا انا اليوم انا سمعت في اخبارات في مظاهرات ما فيش ليش اخبار اخبار اخبارات حلوه اخبارات يا حبيبي ما في حلوه اخبار ما في حلوه كله مشاكل كله قال سومالي كله قال ما في مظاهرات انت يا دني ايوه انت كبير جسمك كبير انت ايوه انت دائما انت تجلس بيت انت اكل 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 كثير ما في مخ انت ما في مخ لا موفا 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 معان مرقان كتوقان دونيا موفا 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 معان
عمل كره إلهي درتي أقوى محايا لمتك هذا عمل فلس درادي إب وأرك يا سعيد أنا بتص صفرك وأدري هاي حمول كان إسكيري كابد الله فولي دوناميت هذا جويان ولا ليال نفتن ليسودي بي ليسما سيني موقال كان موقال كحجة كهر وبودا بست هنغري وورباهين تي إم سي إذا كسر سلام يسوع وحنا إذا لنا هاي إذا ملأ شنطل فردوسه